السلام عليكم دمانتين يعني انا الوقت صار الله تشيني يا ملك استوى كل ملك شفت وان سلام يا اول شيء وانا باذن الله يا هاي ان ومرك لي برنامج كاني برار بلبري وعاون شلي بدون موضوع هاو تو ريد ا نوفل سيده لو اخري يا شيخ فنيد ان موضوع اسمه حمرتين وهو محمد احمد ورسمه ان شيخ فنيد اير هدي اي شلي اغنو شيخ فنيد وقف وحي كدلسا درينا عشان يدو ككابيسا eriyadiisa ee taaso ka dhigaysa afiisa inuu fadan uga dhigo ee alaabiyo shirkadeed uu aad aan bayo shirkadeed uu ka sameeyay doontay diganayaasha kale haddana waxa jira sheekooyinka ka sameeyay gaar ah ku yeesha akhristaha kuwaas oo la falgala joogtadiisa ama wax ka xusuusiyay tagtadiisa ama uu ka weeshay duufaa haysta isla markaana lagu la fagurayo sheekada shirkadeed uu waxay noqotaa mid malaawal ah oo maskaxdiisa ka curiyo qoraagu een ama mid wax waaqica taabanaysa oo shirkadeed aad ka dhex arkiisid een ala markaas shirkadeed dhamaystirtay aad waayaheeda oo dhan akhrisato waxaa jeclaanaysaa shakhsiyadaha sheekada qaar ka mid ah qaarkood waad u cadhoonaysaa qaarkood waad ku qoslaysaa qaarkood waad la yaabaysaa een shirkadeedu ugu dambeyntii waa lagu kala fikrad duwan yahay qof kasta markuu akhriyo dab buu iska taagayaa een shirkadeedu waxay qofka ka dhigtaa inuu ka caawiyo inuu noqdo qof aftahan ah ama uu wax urin karayo intaasan shirkadeed ka yar oran karaya mawduucaas hore waxa ku soo dhaweynaya maxamed بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آد باد أمها سنتهين مركة ورا وحان جعلان لها إنان كعضو الرارتو قلبات كيغا waxaad ogaataan sidoo kale inaan ka mid ahay Soomaalida qurbaha ku soo barbaartay marka af Soomaaligeedina ha la yaabina insha Allah ta'ala lecture kan waxaan ka jeedin doonaa luqadda Ingiriiska marka so right and a little bit about myself a little prologue so I'm a poet and an aspiring writer and I'm very interested in the science of storytelling and also the writing guide as such So I thank Hassan Mudana for giving me this opportunity to talk to you about my view and how I see the novel and what I think about how a novel is best read. So these are my personal views and obviously I've done some research on, you know, there are many how-to books, so how to read a novel. I believe there's already a title, a book out there that you can purchase that talks about the technicalities. But this lecture is primarily about me sharing my view on the subject and sharing with readers such as yourselves who are really keen on, you know, getting into novel writing and also novel reading. So, right, I'm gonna start my little presentation here by dividing my speech into three sections. So the first section will be looking at the novel from a cultural angle. The second part will be about the organizational work. So when you read a novel, obviously you just don't pick up a novel and, you know, start reading without knowing what the contents of the novel are, so on and so forth. So I'm going to go into the details of the organizational aspect. And the last part of my lecture will be about the mental work that is required of a reader to fully grasp the novel, which is a product of, you know, a form of art. So to answer maybe some of your thoughts on why I would start this little speech or this presentation about the cultural dimension, just to reinforce or remind you guys, a culture is composed of the ideas, the customs, and the social behavior of a society. So, and part of this is the artistic production of intellectual work. And this is why a novel is actually part of culture. And just to reinforce this view, I wanted to kind of present this little book to you guys, Culture and Imperialism by Edward Said, where he extensively talks about the novel as, you know, one of the central components of imperialism, how it shaped attitudes and thought patterns of people in the Western Hemisphere about the people that are living in the so-called third world.
So this is why it's really important to understand culture as something, you know, the attitude that a people approach books and literature from. So as Somalis, I thought writing this presentation down and structuring my thoughts, I thought about, as Somalis, what is our view about the novel? How do we regard the novel? Or in Somali, Sheikh Fanet, which is a part of Fanka, or you could say Sugan, which is a part of Fanka, which is the literature product of a society's thought and you know, ideas. So as Somalis, one of the attitudes that I've come across time and time again is this thought of, you know, utilitarianism, the idea of that, you know, a book or reading should encompass an element of learning, an element of deriving utility, gaining something from it. So as Somalis, we always think about when you read books, you hear the words, knowledge is power. I'm sure all of you have come across individuals who are really skeptical about reading novels, which are works of fiction. So if you look at the definition of a novel, it is a piece of literature, it is a book, a work, a story that is fictional in its nature. And of course, there are different types of novels. There's the romance novel, there's the science fiction novel, there's the historical novel, the crime novel, and there's all obviously the kind of educational novel, which is called, you know, coming of age stories. In German, it's called Bildungsroman. It's also used in the English language. So if you look at, you know, the types of novels, you'll come across this word Bildungsroman, which has like an educational character. So there are many different types of novels, and unfortunately, a lot of our people, they don't really understand the value of the novel, and they just regard it as, you know, a waste of time. You know, ما لا يعني. It's just something that people do to waste time or to pass their time. But I want to convince you in this presentation, as someone who reads novels and as someone who appreciates the artistic work that is behind novels, that these are, I would say, misconceptions that our people have. And obviously, you can say our culture is a lot about, you know, achievement, competitiveness, karti, you know, having the right approach to life. And part of that is being practical, reading things that could benefit you in your dunya and in your akhirah, in this world and in the hereafter. And that's the form of book that you read. That's the type of knowledge that you consume. So I want you to be aware of the fact that, you know, you can't just brush, or you can't just categorize all novels as being time waste. There are different types of novels. You need to be aware of these categories. You need to be aware of what these different types of novels are and why people read them, and which type of novel you yourself as an individual feel drawn to. I personally really enjoy historical novels because I'm into history. I always love to understand historical connections, love to understand the present from the lens of the past. So it could be a fictional story, but this fictional story carries a lot of elements of reality. It has an element of realism because it deals with a topic, with events that may have transpired in reality, but this writer is using historical fiction to craft a story, to create a narrative that basically imparts or, you know, conveys the spirit of that time, of that history. So me personally, I'm into historical novels, but also educational coming-of-age novels. And, you know, these coming-of-age novels, they basically are about an individual, a character that undergoes a journey of development, of psychological and moral growth, where this person, for example, somebody who from a young age is followed until they are grown, and they experience a lot of obstacles, and these obstacles make this individual grow as a character and develop into an adult, and basically imparts a lot of wisdom from the sense of, you may recognize yourself in these, you know, in these coming of age novels. You may learn a few things about certain places, the setting where the story is set, and, you know, what these characters
background is, their culture. It also teaches you a lot of empathy. So the novel, in my view, is a lot about recreating reality, creating fictional worlds, imaginary worlds, but quite often these imaginary worlds have, you know, an anchor or a connection to reality, and they're rooted in stories that the writer may have witnessed or heard about themselves. An example of this you may be able to relate to is Nadifa Muhammad's history novel, or the story of her father, which is the Black Mamba Boy. It is rooted in a true story of Somali sailors, her father being one of them, who undergoes a journey from his childhood in Yemen all the way to him discovering the world and traveling. So that's an example of a novel, which is an amazing novel, and I recommend you to read it. So that is the kind of cultural element that we as Somalis really need to understand, that the novel is not just ma la ya'ni, it's not just a waste of time, it's not just you learning some fictional story that has no benefit for your dunya or akhirah. It is quite the opposite. I have made the experience that people who read a lot of novels, who have read novels from an early age, tend to have more emotional intelligence. They tend to be more refined characters because they have, you know, absorbed so many imaginary worlds in the fiction. And to borrow a phrase from a famous writer of fiction, Stephen King, that he uses in his autobiography on writing, he uses the phrase digging fossils. So he says in his little exposition on writing, he says that writing fiction is finding truth in the lie. So fiction is, of course, a lie. It is a made-up story. That's why it's called novel. But there is a layer of truth in it, and it's all about making the novel as real as possible, because novels are essentially stories, and stories are about human beings, about people, about characters, their flaws and their strengths, and the journey they undergo to become the human beings they eventually become, and what we can learn from this. And of course, storytelling has ancient roots. Societies all over the world have a history and tradition of storytelling, and many a time it is a myth. It's a form of, a form of fiction. It's a mythology, or maybe a founding myth about the nation, about the tribe, about the place itself. But it imparts some of the character, and it kind of explains some of the cultural baggage of these people. And you may be able to learn something about these people. So that's the addressing the element of the culture that we as Somalis need to, shake off this false notion that novels are ma la ya'ni. And you as the reader can decide which type of novel you want to read. Are you into history? Are you into crime dramas? Are you into, coming of age stories of a particular place to understand a particular character or a particular society? So that is I think very, very important that we need to evolve in our thinking about the novel. Of course, some novels are better than other novels, and some novels may conflict with our culture, our society. As Edward Said says in his book, the novel is culture itself. It's an element. It's a very important element of a culture of a people. And of course, if you read a book from France, it's going to be a very different novel than if you were to read a story that was set in Egypt or in Turkey, because the culture is different, the people's habits are different, the characters are very different. So I think it's quite important for us as a people to understand, we decide which novel we want to read, we decide which avenue we pursue and where we draw our benefit. So if you have this utilitarian attitude of I need to benefit or I need to gain something from a novel, then there are places where you can find that. So that is, I would say, the cultural dimension or the attitudinal dimension of a novel and how to read a novel, to understand that every novel carries a cultural baggage. It talks about a certain people, it talks about a certain society, and for that matter, it has a certain character. And you need to be aware of this before you read the book.
And this brings us to the organizational aspect that I'm going to talk about for a little while, which is all about, you know, before you purchase a novel or before you read a novel or you seem to be interested in a novel, you want to get your hands on it, you see a title in the library somewhere, you think this sounds really interesting. My personal experience is that it's very important for you as the reader to do some background research, to look into, you know, what is this author about? What kind of stories have they written in the past? Who are they? Which category does this novel fall under? There are so many different websites that contain amazing reviews about books where you can get a gist of how people perceive, how the you know, the world basically received this novel, and you can get a sense of what this novel is about. For example, I have recently bought this novel by a Somali author called The Youth of God, and I actually attended the a little, you know, reading of the book by the author himself in an event that was set up for him to promote his novel when it came out. So it is something that kind of really interested me from the get-go. The title, The Youth of God, I knew it was about religion. I knew it was about, it had to do with terrorism, because if we Somalis talk about religion, it's always about, there's always this angle of extremism. There's this angle of, you know, religion is associated with violence. Unfortunately, due to the events all across the Horn of Africa, the terrorism that our people are suffering from ever since the government collapsed 30 odd years ago. So it's very important to do some background research. So before I read the book, I actually did a bit of research on the author. I found out that he's a journalist, that he, you know, he was personally affected by this issue in his environment, that a lot of young Somalis went back home or back to their ancestral lands to, you know, join terrorist organizations. And he was really upset about this, and he wanted to make sense of this. So for him, it was a journey of fact finding, a journey of trying to make sense of this really numbing and painful, you know, phenomenon of young people who have all their lives ahead of them, who have the potential to have amazing futures, decide to, you know, cut everything off and disappoint their parents and just vanish into another world to cause and inflict harm upon other people. So knowing that and understanding that his book came from a place of concern, that his book came from a place of, you know, it was addressing a need, that immediately made me view the book in a different light. So when I started reading the pages, I was a lot more relaxed from the sense of, you know, as Muslims, as Somalis, we don't really like to hear this stereotype all the time. Somalis are just violent extremists and blow themselves up. And, you know, religion is always portrayed in a bad light. So I wanted to basically assure myself that this is not just another guy bashing, you know, Islam and bashing religious youth. So it was very important to read some reviews, look online, see what other people thought of the novel. And you will often notice, you know, that the reviews give you a hint. People speak about the elements that touch them, the parts that they really enjoyed and liked. And that will give you a sense of, is this novel for me or is it not for me? And that's the first, I would say, the organizational bit. The first step before you read a novel is to ascertain, is this for me or not for me? Unless you want to obviously experiment, you want to find out, you want to read something new, you want to expand your horizon and understand something that you didn't understand before. So another point of the organizational element that I'd like to address is, it is very, very a good habit, I would say, to be in a reading group. So to read novels, not just for yourself alone, but also with your family, with your siblings, or maybe with your friends, to meet up in a library. I really love this element or this new trend that I'm witnessing across the world of, you know, not only for diaspora and Somalis, but also for Somalis back home. There's this increased love of reading. So more and more people there's almost a boom of people wanting to get into reading and writing it as well. So it's amazing to see young people get together in a library and read a novel together. And if you actually read the biographies of great writers, one element that I noticed
was that they were in reading groups from a very young age. For example, Stephen King, he had a little family reading group as a child, and they read novels together. So that will spark the thought that will make children and young people more emotionally intelligent, more aware of you know, behavioral peculiarities. You know, when you read novels, they're very descriptive. They are works of art. You see somebody's eyes, you know, change in a certain way, or their forehead, or, you know, certain parts of their face get wrinkles, and they look angry, they look happy, they look interested, they look intrigued. And there's a lot of this element of description that will make children and young people aware of gestures, of the language of the body, because that's a very important element of intelligence, actually, to be able to read a person's body language, to be able to ascertain or get a gist of what this person is about. So that it kind of fosters or nurtures this awareness, this increased or heightened awareness about body language in young people. And even if you're a grown up person and you read about these things, you notice more. I mean, it certainly happens with me when I'm in the train, or I just see a particular act or a person, you know, forgetting to put back their glasses, and the glasses hang on the nose, and you just think the person's really into whatever they're reading or whatever they're watching on their phone. They're not aware of the fact that their glasses are about to fall on the floor. So these little things make you, I would say, enrich you as a human being if you are more aware of your surroundings, if you are more aware of the nature of the human being itself. I mean, if you exclude this intellectual way of describing the lives of human beings, you know, which you don't get in that way in non-fiction works that are about, I don't know, about sociology and psychology, maybe you'll get some of the description element. But novels are unique in that sense that they are works of art that reproduce reality. They reproduce our lived experience as human beings, and they are a great source of imagination. So enriching your imagination. And this is also one of the kind of recommendations that I have as a person, to join reading groups, to join groups that read novels together and exchange thoughts and to foster this culture of reading novels. I mean, our ancestors, they used to sit around a bonfire at night, and they used to exchange mahmah proverbs, they used to exchange gabai poetry, they used to exchange these cultural things, and they were orally transmitted to reach us today. And we have works of, you know, Raga Ugas, for example, poetry that was orally transmitted 300-400 years ago, and it's still with us because of this element of sharing. So reading novels in groups, I believe, would definitely enrich all of you, and including myself. So that's another organizational layer of how to read a novel that will definitely enrich or make your reading more in depth and more intense and a more enriching experience. So continuing on this line of thought of looking at the elements of the outer elements, of course, it's very important for you to be not distracted. Nowadays, we kind of are very focused on our phones. We tend to, you know, be easily distracted. Our attention span is very low. So my advice on this is very important. When I read a book, I tend to switch off my phone, put it on silent, just, you know, throw it away in a corner, and I don't look at it for that 1 hour. And it's amazing. It's kind of soothing as well when you blocked out the whole world, and for 1 hour you are consumed in this literary world. You literally enter another zone, and you absorb the intensity of the zone, and it definitely takes you on a journey of sorts. So it's very important organizationally to block out distractions and to not listen to things that may distract you. So that's that. Moving forward, continuing on the actual reading bit, so the mental work. Reading is a mental exercise. It is you're consuming words in written form. So it is very important to understand that it is an intellectual endeavor that you need to, before you read a novel, that you need to ask yourself some basic questions, or as you go as well, whilst reading the novel, you ask yourself about the narrator. Who's the narrator? Is it an individual who's part of the story?
you know, by narrator, I mean the person who's telling the story. Every story is told in a particular voice. So it is it first person? Is it a novel that is told by the main character, by the protagonist? Or in Somali, the protagonist would mean shakhsiga ay shakada ku socoto. It's the story that the protagonist is the key person, while shakhsiga ugu muhiimsan oo qisada ka qayb galayo, he is he or she, the story is about them. So is the narrator the protagonist, or is the narrator a third person that is not part of the story? Do they know everything? Are they aware of everything, or are they telling a story from a particular perspective? So understanding how the story is told will definitely enrich the reading as you go along. You'll understand and grasp the contents of the novel a lot more if you are aware of what kind of novel is it. Is it written in the first person? I have done thing A, B, Z. It all began as a mistake. I was on one summer day, I was sitting in this park and something happened, and it's the first person, it's the I that is narrating the story, or is it somebody else? That's very important, I would say, to understand mentally who's telling you the story. You also need to be aware about the quest, rabitanka, of the main character. What does this character want? Is it a story about finding something? Is it a story about a journey? Is it a story about loss? You need to be aware of the one, so that you understand the plot. You know, there's a story, there's a narrative that weaves through the novel, and to understand the quest is very, very important. So for example, going back to Nadifa Muhammad's novel, Black Mamba Boy, as I was reading the beginning, I realized, I did some research, background research. It was about her father, who was a sailor. So in the beginning, he was talking about, or the voice was talking about the father a lot, and how the mother was coping with the absence of his father. And so it was a story of quest. It was a search. It was a search of something that was missing. So I knew this from reading the first few pages. So it's very important to understand the quest of the main character and the setting as well, to really grasp the contents of the story. It's part of the mental work. So yeah, and to build on top of the mental work, as you read the novels, it is also a very good habit to kind of summarize the main events of every chapter as you go along, to anticipate or to think about what may happen in the next chapter. This really, really makes the reading a lot more intense, where you kind of become consumed, or literally follow the character step by step as they pursue their journey. You understand how things unfold, and you make connections between events that happen across chapters. So are the characters changing? Is the story more about a plot? Is it very A happened, B happened? So there's a plot, is like there's a chronological, or there's a sequence of events, things that are happening one by one, and that's plot. It's very heavy on the mind to go through a plot. It feels artificial. The story feels very artificial. The best stories, from my point of view, are the stories that are about individuals, where the emphasis is more on the character, on their development, on how they change as things happen to them, as opposed to a plot, a very, very much mechanical crafting of a story. So some stories are more about characters, some stories are more about plot, and some try to find a balance between them. So as you read, it's something that I do quite naturally. I try to understand, is this a plot, heavy plot laden story, or is it more about characters? And it is also very important to look for symbolism. A symbolism is an object, something, the quest, for example, in the story of Nadifa Muhammad's father, the quest is initially, it's the father that he's looking for. And later on, it turns into the idea of finding oneself, finding something. That's symbolism. Symbolism is something, an item or a person that is reappearing in the story, and they fulfill something greater. And quite often you realize the symbolism at the end of reading the novel. At the end you realize, what was that symbol about? And you do some research maybe, and then you figure out,
oh, this was meaning this. You know, symbolism is, it's not exactly that thing, but it stands for an idea that is greater. So there's a greater idea behind a particular item, behind a particular object, behind a particular quest or a person. So it is very important to look for symbolism. I personally really love symbolism, and I try to build in symbolism or to uncover the symbolism in stories in my own writing. So this is something I'd highly recommend young people and everyone for that matter to look for symbolism, to see what is this story telling me, what is this story about. And so that's another very important point in the mental work. And at the end of reading the novel, I would say it is also very useful to reconsider the novel as a whole. Sometimes I reread chapters and reevaluate and look at the notes. I'm quite obsessed about taking knowledge from novels, this is a novel by an author called Hermann Hesse, who actually won the Nobel Prize for this book, Der Steppenwolf, The Steppenwolf. It is a work about this mentally ill person. It's about a person that is mentally ill, a middle-aged man who's undergoing a journey of sorts. He's trying to find something that is lost. So it's a story about loss. It's a story about movement. So the symbolism that is in the book is very powerful and very strong. And as I was reading, I was making a lot of notes, and I learned a lot from the novel. Because it is quite powerful in the sense that it is timeless. Like the actual story, the symbolism, after doing some research, I figured was about this what we experience as a people when we transition from one phase to another. So in the story, the setting is about a Germany that used to be very rural. It used to be very it wasn't urbanized, and then there came this massive urbanization, the factories propping up, people moving to the cities, and there was this element of losing something. The people felt at loss. They couldn't adapt to this new world, this new urban environment, and so there was a crisis of identity in a way, and this crisis of identity was standing for something that as time changes us, as things happen and our environments change, we need to be aware of the fact that we lose things as well. We lose the symbolism that we cherish, and it is quite powerful as a theme to think about, especially for us Somalis, with the breakdown of our government and the people dispersing all over the world, this loss of some sorts, this loss of what we used to cherish, the good old days, and how things are different today. So I think I personally learned a lot to look for this. How did this particular loss affect me as an individual? How this sense of belonging that I'm looking for, this sense of detachment or not really fitting in anywhere, how does this affect my my psychology as a person? And how can I enrich my life with a memory of what I have lost? So that is very important to reappreciate a novel after you have read it, to really grasp and understand what did this novel add to me. So me personally, I really love novels that leave something behind, that I remember, that gave me something, that enriched me in a way, improved my thoughts on a certain matter, on something, and made me more aware. I would say that's the most important element. The most important joy that I have from a novel. It's not only entertaining, it's not only really arresting your mind and taking your mind on a journey, it is something that shapes your character really. So that's the last point that I would like to end this little presentation, the mental work that is required for reading a novel, and which sometimes also involves physical work, making notes, reappreciating, reevaluating. And so, yeah, thank you very much for giving me this platform and for your time. Mohamed, aad buu ma sayay mowduuca waxyaabaha badan oo naga tigay. Intiina Ingiriisiga aan fahmaynin, waxaa su'aalaad ku weydiin doontaa Soomaali aad ku weydiin doontaa isaguna wadikeeji u doonaa. Marka cidii su'aal qabta farta hadda agto. Hallo, assalaamu calaykum. وعليكم السلام. محمد
Thank you for your presentation. I would like to speak Somali language rather than English, because many people may not understand well. I think you understand well Somali. Yes. A novel is a relative long work of narrative fiction, normally written in prose form, and which is typically published as a book. Korin maskaxda qofka loogu tala galay hadda marka baadiyaha ku kornay qaarkeen iyo qaarkeen baadiyaha mamiyi labada waa la isticmaalaa sheekada magaalada iyo sheekada miyiga waxyaday ku kala duwanta oo miyiga waxaa ilmaha loo tababaraa inay isdifaacaan inay libaax iska celiyaan inay waraabi iska celiyaan in adkeysi yeeshtaan waxaas dhan waxaa lagu dhisaa maqribadii intii u dhexeyso xoolaha inta la lisaayo intii cunada la karinaya ilmaha looga sheekeeyaa se tabtay isku difaaci lahaayeen qaabkay isku difaaci lahaayeen Yuval Noah Harari wuxuu isticmaalaabo there is no survived government without myth khuraafaad la'aan ma jirto dowlad badbaadiso isticmaalaa professor Harari oo jaamacadda wuxuu dhigaa siyaasadda iyo taariikhda oo dhigaa oo buug badan oo qoray marka khuraafaadka ama run ha ku salaysnaado ama been ha ku salaysnaado wax dadka maskaxdooda koriyo waay Soomaalida sheeke ahaan u isticmaalnaa ee qoraal ahaan u isticmaalno anaka markaas uu koreynay laga yaabaa dadka qaar inay awoodeen laakiin ma haysan fursad badan iyo waalidkood qaar ee wax akhrinaaba jirabo oo akhrinta dhibaysa xilligaas inkastoo saashamaadkii 70 kadib Soomaalida aad loo qoray marka waa aada u mahadsan tihiin wax akhrinta waa aada u jeclahay taariikhda jeclahay inaan akhriyo qaasatan ani oo dadka sheekada qiyaaliga iyo filimada qiyaaliga iyo ma jecli dhacdada hore u dhacday oo aad ka baran kartid tagto maamaha jirto loo tagtadiisa yaqaana timaadadiisa xaliyo marka tagtada marka la socotid oo what caused it how will be that ended marka su'aalahaas maskaxdaada ka jawaabto waqtigaas waa heli kartaa jawaab ku xalaysan marka waa mahadsantaa waa ku mahadcelinaa waan ku dhiirigelinaa waana aadan idinkaa mahadcelinaa dhammaan bahda soo diyaarisay oo xasan mudan u horeeyay aada ugu mahadcelinaa wax su'aalo ma qabin inaa ku mahadceliyaa rabaa aada ku mahadcelinaa walaal aadan u mahadsantaa adiga mudan aad baan mahadsantahay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أستاذ ومحسنت هاي محمد إيو حريريها إيو أصحاب تلمان كجرتوها السلام يا مرعيقو عبد غادر دبت وحنجوغا نيروبي كينيا أصحاب تا أما فورم كبراروك لاي برن أدبان وحرنا ما شاء الله وأومهد علنا يا دمان إنتا كدب ما شاء الله إنك ستون قدالك قصوة بيري لكن وحن سليها لك 20 minute ama 15 minute inay dhaaftay laakiin so far wax badan ka faa'iiday ma sha Allah kulli reading novel ama reading any book wa wax macnaha technical qofka bilaadanka inuu barta ay muhiim tahay kulli aniga wax su'aal saas ma si qaba laakiin as a comment inta aad sheegtay in book reviews qofka uu akhriyo inta uu san bilaabin book waa wax very essential aniga aan helpful u arkay sabta kalena aan ku dhiirigelinayo waliba meelaha book reads ku ugu fiican waxa kamid ah isleeyahay website ka good reads oo runtii any book oo meeshaas ku jiro dadka akhriyaan ay comment ka bixiyaan youtube kana sidoo kale video iyo ama wixi kale online laga sameeyo waa laga heli karaa iyo book clubs code already Bararo library ay kamid tahay ba masha Allah adiga waxaan ku dari lahaa only waa aragnay book reviews kaas waa muhiim in la akhriyo laakiin qofka markuu novel ku akhriyo inuu wax qoritaan uu ka sameeyo ama any book review from his own side uu ka sameeyo markuu u baahan yahay xayalaha inuu consider gareeyo loo baahan yahay maxaa kamid maybe hadaan noo iftiimin karto qaybtaas ila buugii waad akhrisay wixii aad ka faa'iiday inaad umada la wadaagtid ama aad publish gareysid maybe oo comparison aad ku sameysid ama critique aad ku sameysid ama
argumentigi qoraaga meesha ku soo gudbiyay qasab ma aha inaad marka buug akhrinaysid aad ku raacdin macnaha maybe you can oppose laakiin macnaha technically iyo framework waxaad noo iftiimin kartaa qaabka loo qoro maaragtay book reviews iyadoo isla akhrintii novelka ka mid ah maasantahay aad iyo aad waana ku saxsantahay waan kula raacsanahay waa saan u sheegay to write notes in buugta laga qorto fikirkaaga chapter walba markaad akhrisid kadib inaad xoogaa yar ka qortid aragtidaada laakiin ma aha yani qasab inaad dadka la wadaagtid waxaa suuragal ah qofka buugta shakhsiga ku xiran tahay qof walba dadku way kala duwan yihiin marka aniga waan qoraa book reviewska waan ku jiraa inkastoon ahay perfectionist qofka oo maantooda isku daya inuu waxaa si moogtahay si oo siman ama oo complete ah inuu dadka la wadaago laakiin waa aad iyo aad ay u fiican tahay in la qoro reviewska in lala wadaago oo moogtahay laga digo bugaagta qaar ka mid ah ama in lagu dhiirigeliyo waa arrin aad iyo aad u muhiim ah oo ku mahadsan tahay hallo waan ku maqlaynaa okay iga raali ahaada late baan ku soo biiray malaha minuteska u dambeysay ayaan gadaal kaga soo biiray waan ka xumahay in maaragtay faa'iidada meeshan aan ka helay dhaaftay intii badnayd okay waxaan rabaa aniga hal wax su'aal ah oo su'aashayd wax waaye sectionka ugu badan oo researchka markaa ku dhex jiro dhibaatada iga haysta waxa waaye literature reviewga marka halkaa wax male iga iftiimin karaa ba literature reviewga iyo qaab oo maaragtay loo qoraayo iyo sida bugaagta looga soo qaato iyo halkaas wixii cilmiya oo saaxiibada ay leelihiin ay ku biiriyaan aan jeclaan lahaa waa su'aal aad u fiican literature reviewga horta waxaa waaye waa waxay ka mid tahay qofka markuu jaamacad ku jiro ama uu yacni aad u xiiseeyo barashada literatureka sugaanta iyo fanka waxaan anigana ku dari lahay qofka markuu qoraayo waxaa muhiim ah qoraaga buuggaas aad review ka qoraysid yacni fikrada uu aaminsan yahay bugaagtu hore usoo qoray waxyaalaha oo astaamaha lagu yaqaano qoraagaas casriguu ku noolaay marka waxyaalahaasoo dhan waxay gelayaan waxay ku tusinayaan ama waxay ku siinayaan awoodda aad ku eegtid ama ku cabirtid qofkan qoraalkiisa maxaa laga sheegi karaa marka waxaana kale jirto oo fikradaha kala duwan ideologieska loo yaqaana ama way of thinking hadda buuggan aan idinla wadaagay waa culture and imperialism buuggan wuxuu ka hadlay waa collection of essays waxaawaye waa qoraalo oo kala duwan oo yacni mawduuc hal mawduuc oo gaar ka hadlaya oo isku xiran uu qoray Edward Said oo loo yaqaano post-colonial theory marka wuxuu ka hadlayaa qaabka ee imperialismka iyo gumaysiga uu dunida saddexaad u saameeyey marka waxaa muhiima haddii aad bugaagta qaar ka mid a novelada oo laga qoray africa ama bugaagta laga qoray asia iyo dhulalkaas kala duwan oo dad aan cadaan ahayn ku nool waxaa fiican inaad isaga fikraddiisa aad isticmaashid frameworkiisa ama qaabku u eego yacni bugaagta u analyze gareeyo taasaa muhiim ah marka waa adiga ay kugu xiran tahay yani philosophiga aad isticmaalaysid aad ku eegaysid aad review ka qoraysid marka waa inaad cabirtaa buugga themeka ama wuxuu ka hadlaayo iyo waxa uu framework ama theory-ga aad isticmaalaysid maxay isugu dhow yihiin maxay say ku kala duwan yihiin marka saasaad ku cabiri kartaa aad ka eegi kartaa perspective marka taasa ugu muhiimsan aan aniga isleeyahay waa shakhsiyan ma ihi yacni barasara ama professor toona ma ihi marka qof akhristaan iska ahay oo hami leh inuu wax qoro marka aragti ahaanan ka hadla assalaamu calaykum wacalaykum assalaam aada umaadsan tahay walaal fikradahaaga wanaagsan aad alwadaagtay maxamed iyo gabara walaashay sawda lakiin labadiina mida aqaano laakiin waxaan soo raac linkigan meeshaan keenay marka barnaamijkan waxa xooga waa dhegeysanaya inta hadlaysay marka waxaan rabay aniga waxaan magaciy ismaaciil
waxaan joogaa dalka Uganda inkastoo lowdiin hadda aad ogeyn meesha joogtiin laakiin aniga waxaan joogaa dalka Uganda soo marka novelistka waxa waaye saahor uu sheegtay waa buwaag taariikhda qaar ka hadlo ha ahadaan dad qaar waxay u fahansanyihin inuu yahay maalaa yacni laakiin saa sheegta maahan maalaa yacni iyo waqti lumis dad qaarba waxay ka faa'iidaan fikrada caadi ahayn bicaus dadka hore u jiri jiray iyo dadka hadda joogaan aaday u kala duwan yihiin waxyaabaha hore macnaha fikradooda aaday u kala duwan yihiin waxyaabahay aaminsan yihiin markaa fiiriso kale hadda Charles Dickinson Oscar yiraahdo iyo ninkaal William Shakespeare oo kale buwaagta ay qoraan badanaa waxay kaga hadlaan true history markaad fiirisid buwaagtaasu qaarkooda la heli kara xataa fiidiyoashooda markaad fiirisid waxyaabaa ay kula wadaagayaan waa true history qof bicnaa biniaadanka lifeka ku dhacay maan dad qaar waxuu aaminsanyihin bas inay ka hadlaan waxyaabaa nolfliska jeceyl bas inay ka hadlaan laakiin true life aa ku dhex jiro waxyaabaa qaar aa ka dhex faa'iidaysa waxyaaba badan saa sheegtay anigana waa akhriyaa buwaagtaas waa igu baxdaa buwaagta kale waa ka jeclaa bicaus waxa macquul eh had commentska inta aqrinaya waxaa ku jirta gabar dhays yacni caruurnimadeeda soo bilaabay camal maskaxda caruurta waa ziyaadaysaa been ma ahan bicaus wax xor u jiri jirin ay ogaanaysaa wax hadda jiro markay aragtid la yaabtidaa macquul marka tumi aniga waxay ila tahay inay fiican tahay in la akhriyo waxayna ila tahay inay yacni qofku marka ugu horeyso oo rabo inuu wax akhriyo meeluu ka bilaabi karo bicaus jabtarba jabtarka ka dambeeya xamaasadu kuusu yeela waxaas leedahay dhammaystir buugaan ogaaw meesha ku dhammaanaysa sheekadan waxyaabaa sheekadu waa waxa ugu fiican oo lagu bilaabo akhriska bilaaw markaa bilaabo jabtar one sheekada sida musalsalaadka naagaha fiirsado kale ogleh iga raali noqo aan kaa dhex kale laakiin waa runtii waa point aad u yani muhiim ah oo iga dhumay aniga inaan xuso marka aad baad ku mahadsan tahay waa qofka wax akhrisku sahla yani wax akhrisku waxay noqonaa caaday kuu noqonaysa sida dadka musalsalka daawado marka aad u mahadsan tahay السلام عليكم هذا وناكسن وعن راشد سعود عيسى عالم iyo walaalka kale Maxamed Warsame labadaba waa salaamayaa waxaan uga mahadcelinayaa Maxamed Warsame sida wanaagsan uu soo jeediyay mowduucan su'aal ma waxto laakiin hala yar baan ku dari lahaa iyo ah sheekafaneedda horta sida caadiga waxay korisaa ama qayb ka qaadataa fikirka qofka in yar hadii aan ku darana sheekafaneeddu waxay noqotaa oo kale si badan oysan dadku inta badan aysan ogeyn waxay qayb ka qaadataa taariikhda si fudud hadda dadku inta badan waliba buugteena soomaaliga haddiinba usoo noqono labada buug ay kala qoreenlabada buug ay kala qoreen ninka la yidhaahdo manafai iyo Ibrahim Yusuf Facebook oo qoray la yiraahdo aanadii naga yaba qofkii aan xilligii dowladdii dhexe iyo xilligii briisamaadka wixii waddanka ka socday dadka sida u noolaayeen cidii aan war badan ka haynin waxay halkaas kale kala baxaysaa dadka xilliga noolaa iyo dowladnimadu waxay ahayd iyo qaabkii loo noolaa marka sheekafaneed dhinacyo badanba waa laga istaagi karaa marka intaas aan jeclaa inaan ku daro walaalka soo jeediyan aad baan ugu mahadcelinayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aad baan u salaamayaa maxamed iyo dhalinyarada kale ku jirta barnaamijka aadka u dhegeysanayayba waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo laba su'aalood xataa inaan weydiiyo maxamed oo nidhaahdo waata koowaad sideebaa bulshada maadaama aynu inagoo akhriskaba ku liidano si guud ahaaneed akhriska novelladan aynu xoog ugu liidano sidaa soo sheegtayna novelada waxaa ku jirta aqoon fara badan waxaa ku jira wax badan baa lagu soo gudbin karaa Stephen King sidu yidhina waa runta
warunti oo been laga dhixilayo oo wixii sida caadan la isku soo badheerin oo qaab qoraal ah oo hadhow jolana de waa khayaali amba waa curs la odhanayo la isku soo gudbiyey ay tahay sidee baynu kor ugu qaadi karnaa nagu dhiirigelin karnaa bulshada inay sheeka fanaaska akhriyaan inay u soo jeestaan xagga fanaaska ma lihi aqoonta dhan laga soo tagay academiga laakiin sidee baa amba labada la isku barbarwadi karaa amba sheeka fanaaska wacyiga dadku ka qabaan kor loogu qaadi karaa waa su'aashayda koowaad I hope inaad qoranaysid هاوا سؤال آت يا دوبهيمة أولو بهين يا أني وحنا أمسنا هاي إن أي أبهانت هاي دليختا أو بوغاكتا نوفتس كأخريو إن أي كودي رجليان أصحاب تود أنا أي كبلا وانيس جورجا يعني جورجا أي كبلا وانيسا إن أد دت ولا لها هذا أما أصحاب تود أما أرديدا أو كل دكتور شام عضها إسكول هذا إن أد لو ذاكت قصوين كأخرين يسني and يعني say وحي سيان وحيالها آخرين يسي مركا حي كم تهاي يعني societal revolution أو باهن تهاي مركا societal revolution كانوا وح كانوا كلا وراء ليختا عن لسانة لسانة أدي أبغىكم هالسنة محمد شو أبتدى سؤال شيء ذاك لو حين قنصة and dadku inay buugi hukumaan amba lagu eedeeyo inuu maxan ku raahdayay anshax ka soo jeeda amba dhaqan ma yahay wixii la shaqfaneeda taleftirkeeda maxad koordin lahayd wa su'aal aad iyo aad u culus marka waxaan shaalan lahay horta inaan ka cudur daaqto yaani si aysan dadkan la joogo aysan qalad ii fahmin aan horto arintaas waa arin moqtahay oo hadda soo faafayso dadka oo buugaagta noobalada qoro oo yaani dhaqanka waxyaalaha ee quraan waa suuragal qofka qoraaga wuxuu asaga aaminsan yahay in uu yaani wuxuu doonaa alifi karo waxyaalaha uu ka qoraayo qisooyinka uu qoraayo waxaa suuragal ah inay qisooyinkaas ka horjeedaan dhaqanka dadka Soomaalida ama dadka dalka jooga أو conservative أو بدن أو موقته الدين تا و و و و و الدين تا وحي وحي كملت هاي أستا تيرونك أو بالشدة مارك الدين تا إن حمان لقشه و أما رقم في إنه وحي لا لقشه أو يدك ديديان مشتق ديديان وهل سمعتوا أنا جنو سيدا وكلام وحن أمسنا لكن إني يدك إني بالشدة كستو حي أوبا هانتها إني يعني inay iyada isfiiriso ama inay eegto ay yani ay maxaa ku dhigay horumar gaarto horumarkana ma ahan yani dad baa lagu dayanay dadka reer galbeed kalgu dhigay horumar ma ahan yani bulshada walba waxay leedahay iyada fikrada iyada u gaar ah oo maxaa ku dhigay oo say horumar u arkayso marka waxa suurgal ah waxyaalaha ay reer galbeedka horumar u arkaan inay anaga yani ay noqotahay waxyaalo oo moqtahay ودع كاني كرتو مركا سؤال شاذ جوابته الحين قنيسا وحالو بهي هاي قفك قراءه انه فهمه مسؤوليته ليه هاي مسؤوليته اصلا وحيتها المجتمع عن هدو دون انه هرمر جارسي ام وامن سي هاي قراء الذي سئل يهين قراء له او سرقل عين دتك حوغا محكوله لا ايكو كسهر استاغان إنه يعني أخفي في إنه ترتيب هدو دوني إنه إسبدل كانوا إسبدل كوحاوي هبين مدو كمرة إسبدل وحاوي إسبدل مدي وبهانتها وقت وبهاي هاي مركا قراغ وحلا جرب إنه مسؤولية داس وفهمه يبول شدة إنه سنسكهر كانن يا إنه محاكو ديلا إنه كفكروا يعني قاب وقصدي سوق قرى لهاي وسكت دايو إنه يعني دتك احترام وإسلام في احترام ودتك لكن كود إنه سن كارسو استاجن يهرمك إنه يعني سي البحر معه ويعني كبره بالشدة ساسنا من سنة. أبدو مع سنتهاي سيدو كلا محمدنا أبدو مع سنتهاي هاي سودا برادك تيم يوم ما نسحبنا وانسلام يا وحرجينا يا إن لي مقلايو. وحان ربا وحير كومنتيو إنان كاما أركتير إنان قدرو برسنتيشن في عنا محمد وجيدي أو رنتي لنا عيو بغن نتعبان عيقان وانوغا محد إلينا يا رنتي وحبغن نوان كفا إلي
waxaan aad u jeclaystay sida uga yani faalooday ama sharaxaad dheer uga bixiyay faa'iidada uu leeyahay novelist-ka ay leeyihiin iyo akhrintooda. Novelist-ku labo mid bay noqon karaan, mid sheekadu ay ku salaysan tahay sheeko run ah iyo mid la iska mala awaalay laakiin reflect gareynaysa ama si un u taabanaysa yani waxyaabaha bulshada dhexdeeda ku jira. Marka mar walba miday doonto ha noqotay faa'iiday leedahay akhriskeeda. Waxaan rabay waxyaabo yaryar oo commentiga aan ku qoray aan isfahay amay fiicnaan lahayd inay maqlaan ama yani dadka qaybta ka programka aan loo akhrin aan isfahay marka inaad la wadaagto fiicnaan lahayd. Qodob Maxamed uu sheegay aan rabay inaan sii xoojiyo oo ah marka buugga la dooranayo oo kale waxyaabaha ugu wareerka badan ee qofka uu u joojiyo akhrinta waxaa ka mid ah xulashada buugga. Buuggu ciwaankiisa jeclaanayaa, buugga markuu ka helo waxaa laga yaabaa contentiskii wuxuu islahaa in ama uu ku wareer iska dhaafo. Marka waxyaabaha haboon in la fiiriyo waxaa ka mid ah contentiska iyo sidoo kale synopsiska oo ah badi waxyaabo summary kooban oo sheekada buugga ay ku salaysan tahay gadaal loogu qoro iyo sidoo kale authorka iyo haddii buugaag hore uu soo qoray iyo abaalmarin hadduu ku guuleystay iyo dhinacyadu ku wanaagsan waxaas dhan waxa waaye waa short summary oo gadaal loogu qoro oo mar kastana ay fiicantahay. Wax badanna ma aha, waxaa laga yaabaa labo daqiiqo oo kale inay qaadato yani gadaal inuu ka fiiriyo ama marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa buugga ugu horeeya ee buugga inuu ka akhriyo. Marka contentiska iyo synopsiskaas iyo waxa waaye waxay caawinayaan qofka inuu selectionkiisa uu xusho buug fiican. Midda labaad oo rabay inaan ku daro waxa waaye buugga wixii laga akhriyey si loo xasuusto waxaa fiican sida haddii qofka ka dhawaajiyey ma xasuustee Goodreads oo kale yani in la sameeyo short yani reflection oo ah yani waxyaabaha ugu muhiimsan note-ka kadib xitaa review yani anagu ma sameyno book reviews badi laakiin way fiican tahay book review oo personal ah xitaa in laga qoro yani hadhowna maybe qof kale xitaa aduu ku weydiiyo aduu recommend garayn karto ama adiga naftirkaaga xitaa waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee aad ka faa'iiday aad ku xasuusan karto hadii yani markaas laga yaabo inaad bilowdo. Midda ugu dambeysana waxaan rabay inaan recommend gareeyo ama aan soo jeediyo subbadi Soomaalideen waxa waaye novelada dadka kale aan raadinaa. Novelada dadka kale waxaa laga yaabaa in kasta wax badan laga faa'iidayo haddana inaysan reflect gareynin yani dhaqanka iyo maxalli dhabaayo waxyaabaha bulshada yani inta badan dhexdeeda ka jiro. Laakiin waxaa jira dad qoraya waaweyn oo Soomaali ah oo wax badan ka qoray arrimahaas oo novelistkana meelo weyn ka gara. Waxaa ka mid ah Nuruddin Faarax oo badi Soomaalidu aysan aad u akhrinin, ma aqaano luqaddu adag maa loo yeelaa ma garanayo, laakiin aad baan u soo jeedin lahaa dhowr buugaan ka akhriyey marka buugaagtiisa aad bay u fiican yihiin. Sidoo kale wuxuu ku saleeyaa kontekstiga Soomaalida oo sheekooyinkeeda iyo dhaqanka xitaa qofkii dhaqanka iyo traditioniska iyo wax badan aan ka ogeyn within the history uu sameynayo uu kasii fahmi karo. Marka waxaa waaye ogawaan ku dheeraaday, aad u mahadsan tihiin Maxamed. Marka kale waan kugu mahadcelinayaa runtii. Sidoo kale Baraarug iyo Sawda iyo intabana waa dad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum. Waxaynu gaadhnay waqtigii aynu iska soo xidhin lahayn. Dhammaantii waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad barnaamijka naga soo qayb gasheen. Caway si wanaagsan baa idin leeyahay. Mawduucaasna inaad wax badan ka faa'iideen baan rajaynayaa. Labo daqiiqaan siinaya oo soo xidhitaan Maxamed. Aad baa mahadsan tihiin runtii sidaad isoo dhaweyseen iyo aad uga qayb qaadateen. Marka runtii waxyaala fara badan aan ka faa'iiday iyo akhris wanaagsan insha allahu taala.